wararka aynuu ka helayno magaalada laas canood ee xarunta gobolka soolo waxa ay sheegayaan in weli qeybo kamid ahaa firxadkii maleeshiyaadkii somalilan ee dhowaan laga saaray gobolka laga soqaqabanayo dhulka hawdka ah kuwaasoo qaarkood la sheegay iyagoo meyd aha in godad laga soo bixiyey ciidamadii somalilan ee dhowaan lagu jabiyey gobolka ayaa in badan oo kamid aha waxaa weli meydadkooda laga ururinayaa agagaarkii goobihii lagu dagaalamayay iyadoo maalmihii u dambeysayba maamulka s c c khatum oo ay sheegayeen in maxaabiistu ay soo badanayaan islamarkaana dhulkaasi laga soo qabanayo qaar ka mid aha firxadkii maleeshiyaadka oo iyaga halkaasi ku haraadsan waxaa la sheegay qaybaha dhintay mooyeen in ay jiraan qaybo kale oo noloshu ay ku dabayar tahay oo lasoo gaarsiiyey magaalada laascaanood qaybna kasoo noqday maxaabiistii halkaasi ku xirnayd oo lagu qiyaasay qiyaasaaan inay ka badan yihiin afar boqol maamulka ac c ayaa waxay xaqiijiyeen in, in meelo godad ah ay ugu tageen haraagii maleeshiyaadkii somalilan ee laga saaray gobolka kuwaas oo sidii ay u gabanayeen ama dhulkaasi ugu jireen haraad iyo gaajow dhintay welina waxaa sii kordhaya tirada maxaabiista ee maalin walba lagu soo darayo horey somalilan ayaa waxay u shaacisay waqtigii dagaalka lagu jebiyey ciidamada somalilan in qeyb badan oo ciidanka ka mid ahaa ay ka dhumeen wadadii wakhtigii ay ka cararayeen xabadda kulul ee xaqu dirarka s a c kuwaasoo dhulka hawdka ku kala dhumay haddana u horseeday dhimasho iyo sidoo kale in iyaga oo noloshu ay ku dabayartahay laga soo qabto dhulkaasi sidoo kale hay-adda laankeyrta cas ayaa waxay sheegtay in weli ay ku mashquulsan yihiin uruuriska lafihii iyo dhimashooyinkii ciidamadii somalilan ay kaga carareen dagaalkii shan iyi labaatankii augasti ka dhacay gobolka kaasi oo hoob iyo saaniyad cidan waxa ay haysteen laga reebay somalilan waxayna hay-addaasi <Gaphando> dagaalkan u aqoonsatay dagaalkii ugu xumaa ee abid ka dhaca dhul soomaaliyeed in uu noqday kaasi oo si weyn loogu jebiyey ciidankii somalilan ee in ka badan sideed bilood u xoog sheeganayay dadkii rayidkaha ee ku dhaqnaa magaalada las canood sidoo kalena ay ku burburiyeen gebi ahaanba magaaladaasi maleeshiyaadkii arxaanlawayaashaha ee somalilan wuxuu <mucho> go-aankoodu ahaa in gebi ahaanba magaalada ay burburiyaan sidoo kalena dad iyo dunyo wixii ku noolaaba ayna waxba u reebanin waxayna duqayn aan kala sooc lahayn ku wadeen in, -wa in ka badan sideed bilood taasi oo ay tabar u waayeen ugu dambaynna iyaguo ay jaanta la rugmatay sidoo kale somalilan waxaa ka jira buuq siyaasadeed kaasi oo dhaliyey kadib dagaalka lagu jabiyey ciidamadoodii somalilan kuwaas oo ilaayo hadda la yaab iyo fajac ku noqotay sidii ciidamadii ay ugu faanayeen ee hubkoodii somalilan ay lahayd oo dhan iskugu keeneen halkaasi loogu jabiyey in ka yar saacado ama afar saacadood waxaana la tilmaamay in saldhigga maraaga iyo gooj cadda ahayd saldhigyadii ugu waaweynaa ee muuse biixi iskugu keenay ciidamadiisii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaraa in <Sedling> looga takhallusaday in ka yar laba saacadood taasi oo hadalhayn ay ka dhigeen dadka reer s a c uguna yaraan ciidamada somalilan ciidamadii labada saacadood oo keli aha muuse biixi oo diiday waanwaan nabadeed iyo xal kasta oo lagu joojin karo xabaddaasi wuxuu gebiahaanba dhagaha ka fureystay dadaaladaas nabadeed ee lagu doonayay wuxuuna go'aansaday inuu xoog u ku qabsado magaalada dadkana uu halkaasi duqaynta uga sii wado balse isku uruursi iyo isku tashi ka dhacay deegaankaas iyo magaalada laas caanood oo ay ugu dambeyn imaadeen garaadadii oo sannadadii u dambeysay ka maqnaa waxaa dhacay in la iswaafaqo islamarkaana maamul cusub oo tayaleh lagu dul sameeyo inta ay maleeshiyaadkaasi soomalilan duqeymaha aan kala soo calayn ay ku wadeen taasi o ugu dambeyn u horseeday maamulkaasi in ay si awoodeysan ay ku wajahaan waxaana taariikhda galay in s a c maamulka ay ku dhisteen iyaga oo dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada somalilan ay ku wadaan taasi oo aan weligeed dhicin iyada goob oo dagaal ka jiro lagu doorto madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo golo deegaan iyadoo dhanka somalilan ugu dambeyn ay wadaan abaabulka dhanhaa ay ku sheegeen in mar kale ay kasoo aargoosan doonaan haddana somalilan waxay is weydiinayaan hub iyo saaniyad cidan waxa ay haysteen in maanta ay gacanta sc c u gashay taasi oo cabsi iyo walwal xooggan ku beertay ciidamadii qaranka sheeganayay somalilan oo iyada si talanteel ah mas-uuliyiintooda ugu sarsarreysay ay usoo gaarayaan degmada oog iyo furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay halkaasi kala noqonayaan moraal jab iyaga oo ay arkeen xaqiiqda dhabtaha ee meesha taalla sidoo kalena ay warbixinno kala duwan ay ka dhagaysteen ciidamadii dhowaan ka firxaday ee gobolkaasi lagu halaagay dhanka kale gudaha somalilan oo guux siyaasadeed uu ka jiro ayaa waxaa ka dhashay kala shaki iyo tuhun midba midka kale uu uga shakiyo in maamulka somalilan uu la shaqeecyo iyadoo hadda la sheegay in qaar ka mid aha mas-uuliyiintaasi muuse biixi uu xarigga la tiigsaday waxaana ilaayo hadda la xaqiijiyay in talaskii sirdoonka ae somalilan xilka qaadis iyo xabsi iskugu daray muuse intaasi kadib ay kala qaybsanaan ka dhacday gudaha somalilan kuwaas oo ciidamada loo yaqaano r r u -ga iyo kuwa booliiska ah ee kale ay isku hor fadhiyaan kuwaas oo kala taageersanaa taliskaasi la xiray iyo kuwa kale oo iyagana taageersanaa muuse iyo tiimkiisa tani waa wax walba oo u horseeday dagaalkii kululaa ee shan iyo labaatankii augasti lagga saaray gobolka taasi oo muuse uu kula kacay in qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay ee ciidamada qaranka isku sheegayay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta uga shakiyo in iyaga ay ka dambeeyaan islamarkaana cabdirasaaq khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi somalilan ay wada shaqeyn kala dhaxayso uu kula kacayo xarig iyo xilka qaadis markaasi aan la ogeyn meel ay ka imaatay si kastaba ahaatee s a c maanta waxa ay ku naalooneysaa guushii ballaarnayd ay ka gaareen ciidamadii somalilan dullaysanayo in ka badan shan iyo toban sano oo lasoo dhaafay kuwaasoo si gaar ha u beegsanayay haldooradii iyo halyeeyadii uu gobolkani lahaa oo og ugu dambeeyey abwaan jaamac kadiye allah u naxariiste